halkan oo ah number 4 iyo sidoo kale inta u dhaxeysa ee talaax waxa goorsi horeysay ee ka dhacay qarax loo sheegay inuu aha qarax miino kaasi oo aan wax qasaare ah geysan qaraxa ayaa waxa uu saameynta ugu badan ka soo gaaray mid ka mid ah tiirarkii ama lugay ay ku taagneed aragada number 4 saameynta ugu badan ayaan halkan ka soo gaartay kadib markii tiirarkii mid ka mid ah uu jabiyay qaraxa halkan ka dhacay koor inta uu soo qaraxa dhacay waxaan loo sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay goobtan dhan xireen taasoo u diidayeen dadka shacabka iyo sidoo kale gaadiidka ee halkan marayay kadib markii ay ka warheleen in ama shaki uu jiray in halkan qarax uu ku jiray sidoo kale waxaa inaloo sheegay in halkan daqiiqado yar ka hor inta uusan qaraxu ka dhicin ay mas-uuliyiin dowladeed iyo gaadiid galbinaya ay halkan mareen waxaana inta badan degmada waaberi ku soo badanaya inta badan qaraxyada miina ee lala eegto mas-uuliyiinta dowladeed iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya laamaha ammaanka oo goobta soo gaaray ayaa dabcan xiray wadadan iyagoo u diidaya gaadiidka iyo sidoo kale dadka halkan marayay waxa ayna laamaha ammaanku u sheegayeen dadka in goorsi horeys halkan uu qarax ka dhacay sidaa darteedna aan loo ogolayn waxaa sidoo kale halkan soo gaaray gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta balse waxa ay qaadeen ma jirin sababtoo ah ma jirin haba yaraatee qaraxan khasaare ka dhashay laamaha ammaanka sidoo kale qeybaheeda kala duwan halkan soo gaaray howlgallo ay sameeyeen waqti kooban kadib ayay wadada fureen haddana jawi waa mid caadi ah oo isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ayaa sidoo hore ku soo noqday كريم على هذا قوب جوب مقال هذا مقدشو